السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. halkani waa shabakada wararka ee Grad TV qodobada aad xilligan daawan doontaan waxa kamida dawladda wadanka Masar oo dowlad tuski military ee ugu ballaarnaa ku qabanaysa gudaha wadanka Soomaaliya kaas oo ay ka qayb galayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliland oo gacanta iskula tagay kana codeeyay soo jeedinta xukuumadda يا هايدين حسانة دلقا حيوبية حلبان محمد أبيب وهاتن كحران مقالة دهر قيسا مدحوينها الدولة دا الصماليو قاري مقالة دا بيجين إيادو هالكاسي وطاق يرريز الوزارة إيطوبيا وكو عطبي مدح دا شينها إني ودا كولان سياني ساق يا حسن شيخ محمود سيلوغو قانعية الصماليا إني جوجيسو عيدان كمصر إي كينيسو دالكيدا halka dhinaca kale ee dawladda Djibouti ay sheegtay inay ku soo bandhigi doonto shirka Shiinaha qorshaha Itoobiya ku siinayso dakada ciidamada gacanta ku haya xabsiga Mandera oo cunisti iyo cabisti ba ka jiray xilibaan Maxamed Abiib kaasoo la sheegay in xalay uu wajahay xaalad halis ah wasiirada difaaca ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay xiisada muqdisho iyo Addis Ababa ee sii kordhay maalmihii dambe iyo sidii loo soo dadejin lahaa ciidanka Turkiga ee imaanaya gudaha Soomaaliya qodobada soo faahfaahsanayaan idin soo gudbin doonaa hadii Allaah uu dalhi raali ka noqdee diyaar garoba saaxiibayaal waxaase ku xasuusinaya hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aan ku bilaabay dawladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa go'aan ku gaaray in dowladus military oo wada jira ay ka sameeyaan gudaha wadanka Soomaaliya kaasoo sare u qaadi kara xiisadda gobolka u dhaxeysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya sida ay saraakiisha ammaanku u sheegeen wargeyska The National dowlad tuskani oo la filayo inuu qabsoomo bishan aynu ku guda jirno ayaa waxa ka qayb qaadan doona ciidamada dhulka kuwa cirka iyo ciidanka badda iyadoo ay si wada jir ah u sameyn doonaan dalalka Soomaaliya iyo Masar sida laga soo xigtay saraakiil ammaan oo ka tirsan dowladda Qaahira inkastoo ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan taariikhda bilowga dowlad tuskani muddada iyo tirada ciidamada lugta ee ka qayb galaysa saraakiisha u dhalatay wadanka Masar waxay intaa ku dareen in dowlad tuskani uu noqon doono key military ee ugu weynaa lagana qabto sanadihii dambe gobolka geeska Afrika dowlad tuskani military waxa uu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha Qaahira wuxuuna inta raaciyay waxa ay micnaheedu noqon doonta wax ka badan kaliya dowlad tus dagaal warkani ku saabsan dowlad tuskani military ee ay wada jirka u qabanayaan dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa soo baxay maalin uun kadib markii Masar ay sheegtay inay qoraal u dirtay golaha amniga ee qaramada midoobay iyadoo ashtako ka aha waxa ay u arkaan siyaasadda halka dhinaca ee Itoobiya kuna aadan biya xireenka wabiga Niilka ee ay sii wada qorshihiisa dawladda Itoobiya Qaahira waxay diiday siyaasadda Itoobiya inay ku sii socoto dhamaystirka biya xireenka iyo buuxinta kaydka biyaha ee wabiga Niilka iyadoo aan lagala tashan dhinaca Masar waxayna arintaasi xoojisay khilaafka u dhexeeya labada wadan oo soo jiitamay sanado badan dawladaha Itoobiya iyo Masar ayaa muddo ka badan 10 sano ku muransanaa dhismaha biyo xireenka wabiga Niilka ee burqada dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar kaasoo ay xukuumadda Qaahira sheegtay inuu hoos u dhigayo saamiga muhiimka ah ee shacabka Masar ay ku leeyihiin biyaha wabiga Niilka dawladda Masar ayaa sheegtay inaysan indhaha ka sii fiirsan doonin xaaladani kadib markii ay tilmaamtay in boqolkiiba laba
أي هوسو دعين بيها وبيغا نيل كي غارة يي شعب كا مصر إيادو إنتا كودر تين قادي دونتو تلابو يندرا دا واركا كوساب ساندو لاتوسكاني ملتري وحا ويمانا يا وحكا يرهالتو دوباد ماركي مصر أي بلو دي إنا عيدا مو خوب إيا ساند ملتري باوسو ديرتا مغالا دا مقدشو إي عاصمة دا ودن كا سوماليا سيدو ديغا يو هشي إسكي إسكاشيغا ee ay ku gaareen magaalada qaahira labada wadan Itoobiya ayaa aad uga carootay heshiiskaasi iskaashiga ee dhexmaray Muqdisho iyo Qaahira iyo qorsha ciidab iyo qorshaha ciidamada ka socda wadanka Masar lagu keenayo Soomaaliya waxayna arintaasii ku sheegtay inay qalqal gelinayso xasiloonida gobolka Geeska Afrika isla markaana aan dani ugu jirin nabadgelyada Soomaaliya Itoobiya waxay aad uga sii carootay markii dawladda Soomaaliya ay sheegtay in aysan ciidankeedu qayb ka noqon doonin hawlgalka cusub ee bedelaya nabad ilaalinta midowga Afrika ee ATMIS oo wadanka ka baxaya dabayaaqada sanadkan halka hawlgalka cusub ee bilaabanaya 2025 oo ay meel mariyeen golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika maalmaha soo socda ayaa la filayaa in maraakiibta dagaalka ee wadanka Masar ay soo gaaraan xeebaha dalka Soomaaliya maadaama saraakiishani ka hadashay dowlad tuska ay tilmaameen in ay qayb ka noqon doonaan ciidanka badda iyo kuwa cirka ee dalka Masar golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa buuq iyo gacan ka hadal uu dhexmaray kadib markii la horgeeyay soo jeedinta xeer ilaalinta ee la xiriiray in xasaanada laga xayuubiyo xilibaan maxamed abiibo ka tirsan golahaasi haatan ku xiran magaalada hargeysa mudanayaasha golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyada ah ku diiday xasaanad ka xayuubinta lageeyay golaha iyadoo sidaasi uu ku burburay qorshaha xukuumadda muuse biixi ay rabtay inay golaha uga saarto xilibaan maxamed abiib konton iyo toddoba mudane oo soo xaadiray golaha ayaa saddex mudane oo ka mid ah ay ogolaadeen in maamuska laga xayuubiyo xilibaan maxamed abiib halka konton iyo kow mudane oo ka mid ah baarlamaanka ay diideen xasaanadka xayuubinta sidoo kale waxaa ka aamusay laba mudane iyadoo gudoomiyaha uusan codaynin waxana sidaasi ku soo dhamaaday soo jeedinta xeer ilaalinta ee maamuska xayuubinta xilibaan maxamed abiib xilibaan maxamed abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa shalay lagu xiray magaalada Hargeysa ilaa haddana golaha wakiiladu arintani faahfaahin kama bixin marka laga yimaado inay cod aqlabiyada ku diideen qorshihii xukuumadu ay rabtay in looga saaro golahaasi xilibaanka ayaa hadda waxa uu ku xiran yahay xabsiga Mandera oo u dhaxeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Barbara sida laga soo xigtay xubna muhiim ah oo la socda Hargeysa xukuumadda biixi ayaana u muuqatay inay ku hungowday wajiga koobaad ee qorshihii ay raadinaysay inay maamuska uga xayuubiso xilibaan maxamed abiib oo muddooyinkii dambe dhaliilo xoogan u jeedinayay xukuumadda uu horkacay madaxweyne muuse biixi sidoo kalena dhawaan sheegay inuu san aqoonsanayn wax la yiraahdo SNM oo ahayd jamhadii gobollada waqooyi ee la dagaalantay dowladdii maxamed siyaad barre si kastaba dastuurka iyo xeerarka Soomaaliland ma ogolaa in la xiro mudana ka tirsan golaha wakiilada ilaa marka ugu horeysa laga qaadayo xasaanada waana midda maanta soo dadajisay in xukuumaddu ay golaha geyso xasaanadka xayuubinta maxamed abiib taasoo socon weyday kadib markii ay ka codeeyeen inta badan xildhibaanada golaha wakiilada cod aqlabiyad ahna ay ku diideen arintaasi Soomaaliland xeer ilaalinteeda ayaa horay ugu eedeysay maxamed abiib inuu ku kacay falal qaranka ka soo horjeeda kadib markii ay sheegeen inuu magaalada Jabuuti kula kulmay madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kalena uu farageliyay arrimaha ciidanka qalabka sidaha ee Soomaaliland halkaad inaga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Grad TV madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha
مدحويني حسن شيخ محمود يا وفتي وهركا ايو ايا هالكا سيوغا قيب قلي دونا شير مدحيتك افريكا يا شينها وكفر ما يمقالة بيجين اي عاصمة دا ودن كشينها شير كان يو مهمد وين اولي حرير كالبادا دينا عيا لغو غرفين دونا اسكاشيغا دينا عيا دا خرمرين تاكابياشا دقالها غنعسيغا ورشدها عافيمات كي يا امنيغا مدحويني حسن شيخ محمود ايا سيدو كلا لغو ودا انو كلا مقوني قوني اللقاتو مدحدا سريئي دولد شينها iyo xubnaha kale ee ka socda hoggaamiyasha dalalka qaarada Afrika. Ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Abiy Ahmed ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirkan ka dhacay magaalada Beijing ee u dhaxeeya dawladda Shiinaha iyo hoggaamiyasha dalalka qaarada Afrika. Wararka soo baxay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka dalbaday madaxda Shiinaha إن أي كولان سيان السجاي حسن شيخ محمود ويودا حي صوحي سادة حوغان وصوب اللاباتاية خورانتي سنة كاني لباكون لاباتاني يافر ماركي توبي اي بنان كولاسو بحداي دمع اي كورا دين اي سو قيب كميدا حبيها الصوماليا وراركو حي شيغيان إن حد رئيس الوزارة أبي أحمد آنو كعود سن مدحدا شينها إن أي كودا هادل سيان هوغامياشا لبادا دل حي صدى قبل كجيسك أفريكا إيه كادالة تايدة مع إيتوبيا إيه كورا دين إيسو بادا لكن ودون إيو إن إيه كودا هالان قرشاها عيدان كمصر لغو كينا إيه قدها الصوماليا إلا دبلا ما سيديد وإيسو حيغة تيور باهين تو إيه شيغيا إن ريز الوزارة إيتوبيا وكادال بادايا مدحوينها شينها إن كولان كفول كفول الله إسكو كينا إيساقيا حسن شيخ محمود si ay kaga wada hadlaan qorshaha ay dawladda Soomaaliya ku go'aansatay inay dalka uga saado ciidamada Itoobiya way san qayb ka noqon hawlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya halka dhinaca kale la keenayo in ka badan 10,000 askari oo ka socota dalka Masar oo haatan ay xurgufi kala dhaxeysay Itoobiya wararku waxay inta ku darayaan in madaxda Shiinuhu ay isku dayi doonaan inay kulamo dhexdhexaadin ah u sameeyaan hoggaamiyasha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya inkastoo ila laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliyana ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu san marnaba diyaar u ahayn kulanka folka folah oo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka hor inta uu ka laabanayo is-afgaradkii uu la gaaray hoggaamiyaha Soomaaliland horaantii sanadkan Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxeeya xiriir diblomaasiyadeed oo aad u wanaagsan iyadoo Beijing ay siisa xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jihada wuxuuna shirkani qayb muhiim ah ka qaadan doonaa iskaashiga labada dhinac si kastaba dawladda Shiinaha ayaa ka mid ah dawladaha taageerada siiya Soomaaliya iyadoo dhawaan ka hor timid is-afgaradkii dhexmaray hoggaamiyaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya kaasoo xad gudub ku ahaa madax bannaanida iyo wada jirka dadka Soomaaliyeed sida muuqanaysa haatan Itoobiya xiisadii hore uga taagnayd gobolka waxa uga sii darnaaday qorshaha ciidankeeda looga saarayo gudaha Soomaaliya oo ay aqbaleen midowga Afrika sidoo kalena dalka lagu keenayo ciidamada waddanka Masar dhinaca kale dawladda Djibouti ayaa sheegtay inay ku soo bandhigi doonto shirkani ka dhacay magaalada Beijing qorshaha ay ku xalinayso xiisadda wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ay ballan qaaday inay dakad dhameystiran ku wareejinaysay Itoobiya Djibouti waxay sheegtay inay Itoobiya u soo bandhigi doonto hindisa cusub oo xalin kara baahida ay Itoobiya u qabto helista marin biyood laguna xallin karo qilaafka ka taagan gobolka geeska Afrika inta aanu gacan ka hadal isku bedelin hindisaha Djibouti ayaa ah in Itoobiya ay hesho dakad ku taala dalka Djibouti sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf balse waxa uu cadeeyay in dakada ay ku yaboheen Itoobiya ay tahay mid ganacsi oo aysan ku jirin saldhig military rajo wanaagsan ay ka qabaan in Itoobiya ay aqbali doonto arrintaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti oo markale ka hadlay arrinta dakadani waxa uu sheegay
حديد دقال دعو قبل كينو او دانا يو سامينيا سوماليا ييتو بيا وحان كود دالي دونا إن اي حالو هلان قلاف كودا وحان نحاي ودن ير او هقامية إيقاد لكن تلو ينكينا آد ايا لو دقيستا لبدا دينعبا وا نيحتراميا وحان لك رجينينا إن حيصدو اي حالكا كودا ماتو وسير محمود ايا رجبادن كموچيين قلاف كالبدا دل ودا حدل قودا ماينكرو مدحدا لبدا دلنا اي كودا حالي دونان حيصدو دا كدي مركا اي تو بياق باشو قرشاها جبوتي اي دكادا كسين ايسو بالسا وحاو دي دي مرنبا اني تو بيا اي ساليق ملتري كو يالا تو بيا ها جبوتي إساقو شيغاين تاني اي قوسايسو وكاليا غنعسيغا إيا سيلي تو بيا يوهيري لهاي دكاد داما استيران واي إيادو ماموشو سيدو كلاو سيركا إيا هادال كي ساعد إيا وحاناو شيغاين تو بيا اي اوبا هايهين دكاد اي وحكالا سو دغان عيدا مدا اسلوب تي اي حابسيغا ماندارا ايا او دي دي حلبان محمد عبيب ان لو جي يا عنتو إيا بيو إيا غو سيدو كلانا كو حيراي قول عريريا سيدا اي نوحا قيشيان سراكيل عيدان او مقا عيادو دا اي نو قريني حوغاها اي نو هلي نو ايا حا قيشينا اياها ان حلبان محمد عبيب سيدو كلي او دا وعيو كا قبا دبركا كواسو اي غارسيان عيدا مدا ار ار يو دا مركي اي كسو حيريين مداركا هرغيسا حالاد حاليسا هايو وچهاي حلبان محمد عبيب حبي نمدي حالي كدي مركي سيدا الى لغو كالسون يهي اي نوحا قيشيان او نقاسكو كود دقاي تاسينا اي سامحدي ان دغتاركا لوغو كينا حابسيگا قديهيسا دانكا كالي محكمات دا قبل كامرودي جيح ايا دي دي عطسي حابسي كوسي هاينا او حلالين تو كادال باتاي محكمات دا ايادو شاكتين حرية دي سلوسو عليو لكن امر مدحويني ايا لغو دي دي وحانا حابسيگا ابي بقلافو دربكا دح ابوراي محكمات دا ايا حكومة دا magalada boorama ayaa xaalad ka cabsanaanihi ka jirta iyadoo laga cabsi qabo in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan xilli madaxweyne Muuse Biixi uu ku sugan yahay waxana sidoo kale laga cabsi qaba in madaxweyne Biixi lagu weeraro magalada boorama sidoo kale jamhada hubaysan ayaa xidhay wadada gasho boorame ee goray awl iyagoo ila saakay gaadiid badan xanniban yihiin kadi markii dabley hubaysan ay galeen buuraha u dhow wadadaasi inta ka dibna ay dhagaxaan ku jareen wadada xilibaan maxamed abiib ayaa xarigiisu laga cabsii qaba inuu Soomaaliland u horseedo qalalaaso siyaasadeed oo lamida kii ka dhacay magaalada Laascaanood ee ugu dambeyntii ay dadka gobolkaasi ku goosteen maamulkooda SSC qaatumo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Abdul Qadir Maxamed Nuur ayaa xarunta wasaaradda difaaca ee Turkiga kulan kula yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga Yasir Güler oo weheliyay wasiirka tamarta iyo qeyraadka ee dalka Turkiga kulanka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu la yeeshay wasiiradani u dhashay dalka Turkiga ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal gaar ahaan xoojinta dhinacyada amaanka iyo sidoo kale tamarta waxaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga Turkiga kulan mira dhala kula yeeshay dhigayga mudan ee Yasir Güler iyo wasiirka tamarta iyo qeyraadka dalka Turkiga waxaan ka wada hadalnay horumarinta arrimaha difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha ee labada dal ee walaalaha ah Turkiga iyo Soomaaliya sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Soomaaliya kulanka waxaa sidoo kale looga wada hadlay xiisadihii ugu dambeeyay ee ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika iyo faragelinta Itoobiya ka sameeyayse gudaha Soomaaliya kadib markii ay taageereen qaar ka mid ah gobollada gudaha Soomaaliya waxaana wasiirka gaashaandhigga uu ka dalbaday dhigiisa Turkiga in la soo dadajiyo imaatinka ciidamada Turkiga kuwaas oo ah dhaqan gelinta heshiiskii hore u dhexmaray dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horay u galay heshiis iskaashi dhinaca difaaca waxayna dawladda Turkigu hormuud u tahay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada la siiyo wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.